daawad yar ku soo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo daa wararka ugu dambeeya. Sargaal ciidan lagu toogtay xaafadda ka tirsan magaalada Muqdisho, isla markaasina raggii dila gacanta lagu dhigay kadibna la dilay sargaal sare oo caan ah isla markaasina ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka wuxuu hubaysan maanta ku dileen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo cunaqabateen xooggan ay golaha ammaanka marka la saareen ciidamo soo weeraray degmada Dayniil, isla markaasina weerar xooggan kusoo qaaday dad shacabna dilay, isla markaasina ayagana la qabtay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay in halkaasi ay ahlu sunna kala wareegtay meelo hor leh oo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Sargaal ciidamada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hubaysan ayaa maanta si gaadmaha waxaa u dilay rag hubaysan, isla markaasina isku dayay inay koobad ka baxdaan. Nin hubaysan ayaa maanta ku dilay magaalada Muqdisho sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isla markaasina goobta isaga baxsaday. Hase yeeshee, goobta waxaa ka dhawaa ciidamo kale, isla markaasina soo raad raacay, isla markaasina soo qabtay. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Siisi ee degmada Yaqshid, iyadoo dad goob joogayaal ah ay sheegeen in nin bastoolad ku hubaysan oo rasaas ku furay xidigle Xasan Ceefow oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka xilli uu ku sugnaa qaybo ka mid a xaafaddaasi. Hase ahaatee, ciidamada ammaanka oo ku sugnaa meelo ku dhow goobtaasi iyo dad shacab ah ayay eryadeen ninka hubaysan isla markiina ay soo qabteen saraakiisha, isla markaasina ay halka ku toogteen. Ciidamada ammaanka ayaa weerarka ku sheegay inay ugu dambeyn ku guuleysteen inay dilaan ninkii hubaysnaa ee dilka geystay, iyagoo ka qaaday bistooladii oo ku hubaysnaa, isla markaasina meydkoodii halkaasi kaga tagay. Hase yeeshee, weli wax war ah kama soo bixin ninka qolada ka tirsanaa iyo waxa uu meesha iyo cidda soo dirtay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo deegaano cusub kala wareegtay ahlu sunna wal jamaaca, isla markaasina taliyaha qaybta 12aad uu guulo ka gaaray. Taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Cabdicasiis Cabdullaahi Qooje oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada militariga dowladda ay la wareegeen ammaanka deegaanka Gadoon oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa warbixinta lagu yiri. Taliye Qooje ayaa sheegay in dhowaan deegaankaasi ay la geyn doono ciidamo booliis ah oo ka howlgala halkaasi kana shaqeeya nabadgelyada magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay taliyaha in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad gaar ah iska saari doonta ammaanka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee inteeda badan ay hore u haysan jireen maamulka ahlu sunna. Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta 12aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa shaaciyay inay laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug si looga saaro guud ahaan gobolka Galgaduud iyo Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Gadoon ayaa noqonaya deegaankii ugu dambeeyey ee laga weeraray ama lagala wareegay ahlu sunna wal jamaaca oo haatan si weyn isu hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina muran xooggan ay dhexda kaga jiraan. Hase yeeshee, ilaa iminka waxaa la leeyahay wax oo heshiisa maysan gaarin. Xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo ahlu sunna wal jamaaca oo ka dhalatay maamul u samaynta Galmudug ayaa sii xoogaysanaysa, mana jirto isku soo dhawaansho labada dhinac ah, maada waxa uu lasii sheegayaa oo keliya inay aad u sii kala fogaadeen. Hase yeeshee, ahlu sunna wal jamaaca ayaa meelo badan sidaan oo kale iskaga faaruujisay, waxaana isku ballaariyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybaheeda Galmudug. Dhinaca kale, golaha ammaanka ee qaramada midoobay cunaqabateen hubka ku kordhiyay Soomaaliya isla markaasina ku daray sanad cusub. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa xalay muddo kordhin u sameeyay cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya kadib codayn ka dhacday magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka. Hase yeeshee, dalal badan ayaa Soomaaliya garab siiyay, hase ahaatee intooda badan waa ay kasoo horjeesteen in cunaqabateynta la sii kordhiyana waxaa keenay dowladda Ingiriiska, isla markaasina sheegay in Soomaaliya ayn iminka la rabin in cunaqabateynta laga qaado. Qaraarkan oo ay soo gudbiyeen dowladda UK ayaa lagu daray muddo hal sano ah oo ay cunaqabateynta sii dsaarnaan doonto Soomaaliya iyadoo lagu daray waxyaabo cusub. Natiijada codbixinta ayaa kusoo dhammaatay 12 cod iyo eber, taas oo ay sida si aad ugu xumaatay dowladda federaalka Soomaaliya. 12 cod ayaa waxa ay dhaheen Soomaaliya ha laga mamnuuco, halka eber ay u codeeyeen halka qaar ay ka aamuseen. Safiirka Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay Ambassador Abuukar Baali oo ka hadlay muddada cusub ee lagu kordhiyay cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay aad u xun yihiin
talaabada ay qaadeen golaha ammaanka isagoo sheegay in loo baahan yahay Soomaaliya oo dagaal kula jirta Al-Shabaab laga qafiifiyo cunaqabateynta, ma ahayn in cunaqabateyn xooggan la sii saaro. Dhinaca kale, haddii aan sii sheegno dhinaca kale, waxaa codeynta ka aamusay ama codeynta la sameeyey ka aamusay dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Equatorial Guinea, kuwaas oo sheegay in waxyaabo xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha oo ku jiro cunaqabateynta ayaa lagu yiri. Waxaa kale qodobadaas cunaqabateynta cusub ay ka mid yihiin ganacsiga dhuxusha Soomaaliya oo 8 sano ee ugu dambeysay ka mid ahayd, taas oo la sheegay in dhaqaale badan ay ka heshay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan gudaha dalka Soomaaliya. Go'aankan ayaa kusoo aadaya iyadoo la filayo in dhowaan guud ahaan dalka laga saaro ciidamada Midowga Afrika ee AMISO, amnigana lagu wareejiyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo sanadihii u dambeeyey lagu sameeyey qalabeyn iyo dib u habeyn aad u xoogan. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya oo si aad wax uga xanaaqday arrintani ayaa waxa ay leedahay ma la wareegi karno maadaama hubkana la saaray. Haddii hubka nagala qaado, Al-Shabaab waa la dagaalami karnaa oo aan si fiican u sifayn karnaa. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka oo nolosha ku qabtay rag weeraray xarunta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa gacanta ku dhigay 2 ruux oo hubeysan oo weeraray xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Weerarkan ayaa dhacay saqdii dhexe xalay, waxaana la sheegay in ay geysteen 2 ruux oo ku hubeysnaa hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo damacoodu ahaa inay gudaha u galaan xarunta degmadaasi. Dagaal muddo kooban socday una dhexeeyay ilaalada xarunta degmada iyo rag goobjoogayaal ahaa. Weerarka ayaa ciidamada amniga ay ku sugnaa xarunta waxa u suurta gashay inay dhaawacaan xubnihii weerarkaasi xarunta degmada, iyagoo nolosha ku soo qabtay gabi ahaanbo. Kadib markii ay halkaasi soo weerareen, ciidamadan iska difaaceen isla markaasina raggii weerarka geystay ay dhaawaceen, kadibna intii kale nolosha ay ku soo qabteen. Weerarkan lagu qaaday xarunta degmada Dayniile waxaa ku geeriyooday haweeney ahayd qof shacab ah oo halkaasi ku sugnayd xilligii oo weerarka dhacayay, iyadoo sida kale la sheegay aanay jirin cid kale oo wax ku noqotay marka laga tago ragga xaruntaasi degmada weeraray oo ayaga la dhaawacay. Maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada ammaanka intaba ma jirto cid faahfaahin ka bixisa weerarkani lagu qaaday xarunta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Idaacadaha Muqdisho waxay isku dayday arintan inay wax ka weydiiso maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada booliiska, balse qadka taleefoonada laguma helin ayaa la leeyahay mas-uuliyiintaasi, oo ilaa iminka waxaa la raadinayaa ama idaacadaha magaalada Muqdisho ama warbaahinta waxay raadinaysaa sidii ay xog muhiima ugu heli lahayd arinta halkaasi ka dhacday. Hase yeeshee, waxaa la leeyahay inkastoo raggii hubeysnaa la qabtay ayaa loo malaynayaa inay yihiin rag aan qabiil horay ugu geystay degmadaasi, qaarna waxay dhahayaan waa Al-Shabaab. Wararka hadda aan helayno ayaa sheegaya in xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ay ku wajahan yihiin halkaasi, iyagoo kula hadli doona warbaahinta, sidoo kalena uu soo bandhigi doona ragga la qabtay ee weerarka ka geystay xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee, markii warbixintaasi ay soo gudbiyaan ayaa laga yaabaa in ragga halka ay ka yimaadeen iyo dadka soo dirsaday ay bannaanka keenaan. Hase yeeshee, lama ogo inta badan Dayniile sida ay ka yeeli doonaan, maadaama maalin dhaweed halkaasi ay ka dhaceen aana qabiil oo laf halkaasi degta ay si baan isku xasuuqeen, isla markaasina taliyihii halkaas joogay la bedelay. Hase yeeshee, Dayniile ayaa waxaa noqonaysa meesha ugu qalalaasaha badan degmooyinka ka tirsan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, iminka waxaa la leeyahay fiira gooni ah ayaa loo yeelanayaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saar gambaelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo xiisa.